kulanti wanaagsan daawadayaal ramadaan kariim kusoo dhawaada janaalkii gaarka zakariya cabdi oo aad ka heli kartiin macluumaad dhammaystiran hadii ahaan lahayn arrimaha bulshada sidoo kale sportska arrimaha fanka iyo waxyaabaha markaas caalamka ugu hadalhaynta badan barnaamijkeena gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa inaan wax badan ka ogaano nidaamyada adduunyada ka jira waxbarashada gaar ahaan dhibaatada qishka ee leedahay sidaa darteed ciwaanka waxaan ka dhiganay ama uu noqon doonaa anagoo wax badan in siin doona wax ka ogaa wax walba oo ku saabsan qishka imtixaanaadka adduunka iyo dhibaatada ee leedahay maxaa keenay inaan mawduucan ka hadalno waxaa keenay kadib markii wasiirka waxbarashada soomaaliya cabdulaahi goodax barre uu ka dhawaajiyey ama uu xalay ka sheegay telefishinka qaranka ama telefishinka dowladda in guud ahaanba la joojiyey imtixaankii dugsiyada sare ee dowladda qaadaysay sidoo kaleeta waxaa dabcan wasiirka uu sheegay in imtixaanaadkii gacanta lagu dhigay lana iibgeeyey oo suuqa ay galeen sidoo kaleetana ardaydii ay haystaan baraha bulshada laisku dhaafsanayo imtixaanaadkiina ay noqdeen kuwo gacanta ka baxeen arrinkaasna ee sababta gebi ahaanba imtixaanaadkii la kansalay sidaa darteed wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey in 27-31 bishan may imtixaanaad cusub dib loo geli doono arrinkaas ayaa keentay dabcan inaan ka hadalno nidaamyada adduunka waxbarashada iyo qashashka dhibaatada ee leedahay marka koowaad waxaan fiirin doonaa walaaca guud ee ka jira dunida iyo inta uu la eg yahay inta badan culayska ugu weyna qishka waxaa keenay mugga iyo miisaaniyadda uu leeyahay imtixaanka qof walba wuxuu jecel yahay guul inuu gaaro sidoo kale nidaam kasta oo waxbarashane ardaydiisa waxay jecel yihiin meel fiican inay ka gaaraan arrimahaas waxay sababeen nidaamyada waxbarashada oo haatan culayskeeda uu noqday in lagu dadaalo oo keliya in imtixaanka lagu qiimeeyo ardayda ee keentay culays badan oo ku aadan imtixaanaadkii la qisho waalidiin badan ayaa walaac waxay ka qabaan in ay jiri doonto fursad lagu qishi karo ama imtixaanaadka lagu iibsan karo sidaa darteed waxay noqotay in caruurtooda ay u iibiyaan public examinationka ama imtixaanaadka dowliga ee galo waa walaac guud oo adduunyada ka jiro waalidiintana inay dabcan ku dhiiradaan waxaa keeni kara sistemka nidaamka waxbarashada ee markaas maamulka gacanta ku haayo oo u habacsanaan karo gaar ahaan dalalka soo koraya in imtixaanaadka laga iibiyo waalidiinta lacagta haysto sidoo kaleeta walaaca guud ee adduunyada ka jira waxaa ka mid ah levelka waxbarashada iyo levelka macalimiinta ah tusaalooyin badan ee dunida waxay tahay reputationka ama sumcadda macalimiinta iyo sumcadda iskuulaadka oo hoos u liita awgeed adeega ee bixiyaan gaar ahaan markay yihiin public ee iskuuliska iskuulada dowliga ah waxay sababtaa in imtixaanaadkii la qisho maadaama aysan dabcan jirin sida daraasada guud ee sheegaysa macalimiin tayadooda aada u sarreysa iyo iskuul tayadooda aada u sarreysa oo facilityga u dhammaystirneen taasi waxay keenaysaa marka hadhow aragti ah in imtixaanaadka ardayda loo qisho si loo dhaho iskuul hebel ardayda kasoo baxeen waa kuwo aada u wanaagsan iyadoo la og yahay inay ka jiraan tayo macalin liidato iyo tayo wax soo saarka iskuulka oo liidato awgeed sidoo kaleeto balaaca guud ee dunida ka jira waxaa ka mid a arrimaha kaleeto personal factorisaa jiro ama waxyaabo gaar ah oo ay jecel yihiin ardayda inay meel sare ku gaaraan sidaa darteed tani waxay gaar u tahay dadka dabaqada sare ee waalidiinta ee hantida haysto waxay jecel yihiin caruurtooda inay imtixaanaadka levelka ugu sarreeya kaga soo baxaan tanina waxay dhiirigelisaa qishka oo dabcan maamulayaashii iskuulka ama macalimiinti ayaa dabcan waxaa influence ku yeelanayaan awood ahaan waalidiin imbunity leh ama darajadooda aada u sarreysa haddii ahaan lahay kuwo dowlad ku jiro haddii ahaan lahay kuwo ganacsataa oo saameyn ku yeelan kara maamulka iyo macalimiinta oo aysan warka diidi karin si ay caruurtooda dabcan u helaan nidaam waxbarasho ama wax soo saar waxbarasho aada u sarreeya waa factor kaleeto oo sababi karo in imtixaanaadka la qisho sidoo kaleeto waxaa jiri kareeto ama culayska ugu weyn wuxuu ka jiri karaa waxay tahay imkaaniyaadkii ma dhammaystirna wax lagu baranayo haddii ahaan lahay textbookkii haddii ahaan lahay tababaradii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii kaleo aasaasiga ahaa arrinkaasna waa mid kale oo keena in waalidiintii ardayda ay ku fikiraan xaalada adag sidii loogu gudbi lahay in qishka la fududeeyo oo ay qeyb ka noqdaan xitaa maamulayaasha iskuulka maadaama wax allaale wixii waajib ku ahaa iskuulada inay kasoo baxaan ay dhammaystiri waayeen sidoo kaleeto waa walaaca weyn ee global concernka jira ayaan ka hadleena ee si gaara dalkeen ugama hadleyno waxyaabaha kale ee sababi kara imtixaanaadka in la qisho waxaa ka mid a walaaca ugu weyn sidoo kaleeto mushaaraadka oo aada u hooseeya low salary levelka aada ayuu u hooseeyaa mushaaraadka dunida gaar ahaan dalalka soo koraya macalimiinta iyo maamulayaasha iyo hay-adaha ku shaqol waxbarashada waxaa la siiyaa mushaar aada u hooseeya qof mushaar aada u hooseeya la siiyana wuu u nugul yahay mar walbaba in lagu sasabto haddii ahaan lehed laaluush ama lacaga dhanka waalidiinta kaga imaanayaan ama shaqsiyaad kale oo factor ku lahaanaya waxaan rajeynayaa marka in aada iskula fahanno walaaca guud ee adduunyada ka jiro annagana adduunyada qeyb ka nahay waa wax weyn oo dhabarka noo saaran inta badanna sababa imtixaanka aasaaskii ah ama imtixaanaadka standardka ah oo dabcan ardayda laga wada qaado in la qisho waa walaaca guud ee dunida ka jiro
sidoo kale waxa jira arimo badan ama factor badan oo in jirto in laga hadlo yaa lagu eedeenaya ama maxaa sababi kara dabcan inay dhacdo mas'uuliyadda qishka waxaan dhahnaa walaac guud adduunyada ka jira laakiin waa in markaan u soo dagdaanda ama aan ka hadalna who is going to be blamed yaa lagu eedeenaya arimaha meesh ka dhici kara qishka inuu dhaco eedeed yaa qaadanaya waxa qaadanayaan key stakeholders ay qaadanayaan dadka mas'uulka ka ah in imtixaan la qaada qaadanayaan koow waxa dabcan fiirin doonaa ama si guud u fiirin doonaa head teacherska ama macallimiinta sare oo direktorada ayaa sabab u noqon doona inta badan waxa lagu eedeeyaa in imtixaanaadka warqadahooda gataan ardayda ay siiyaan waa inay u noqdaan marka accountable hadii ay dhacdo dhibaato imtixaan qish oo baahday oo waxba laga qaban karin oo isan wasaaraddu wax ka qaban karin koow accountability waxa noqonaya head teacherska noqonaya sidoo kale waxa accountability noqon kara ama lagu eedeenaya macallimiinta macallimiinta kuwaasoo ardayda caawiyaan imtixaanka ka hor iyo imtixaanka markii lagu jiro waxaan saas u leenahay imtixaanka ka hor waxa laga yaabaa in macallimiinta qaar inay ku jiraan dabcan kuwa imtixaanaadka soo diyaariyeen waxay sameynayaan marka fadilaad gaar ah ama asxaan gaar ah waxay u sameynayaan ardaydooda oo ay dabcan si dadban ugu qishaan imtixaanaadka kuwa kale waxaa jira aan sirrig lahayn oo markuu on the field on the spot oo la joogo imtixaanka la galaayo qishka ardayda toos ugu caawinayaan taasi oo dabcan ka dhigan in ayagana noqdaan mas-uuliyadda ay qaataan sidoo kale mas-uuliyadda waxaa qaadanaya waalidiinta waalidiinta ku lug lahaada ardaydooda inay imtixaanaadka u galaan waa inay ayagana noqdaan dadka lagu eedeeyo accountability qaadanaya waa door weyn oo ay waalidka qaataan waalidka waxaa laga rabaa ardayda inay ku dhiirigeliyaan inay wax bartaan imtixaan saxna galaan laakiin mar haddii ay faraha ka baxdo oo ay waalidku ku lug yeeshaan lacag bixin waxay ka dhigantaa marka ayagana mas-uuliyadda inay qaadan doonaan above all yaa qaadanaya mas-uuliyadda waxaa qaadanaysa wasaaradda waxbarashada qaadanaysa ayadana accountable u tahay maadaama imtixaankii uu yahay centralized uu yahay imtixaan dowli uu yahay dadka u xil saartay waa inay u noqdaan accountable sidoo kale tan la dabagala mas-uuliyaddan ayaa qaadanaya marka waxay noqonaysaa who is going to be blamed hadii la dhaho dhinacyadaas ayaa taabanaysaa mas-uuliyadda dabcan waxay taabanaysaa sidaan sheegnay maamulayaasha macallimiinta waxay taabanaysaa head teacherska ama maamulayaasha iskuulada ama macallimiinta taabanaysaa macallimiinta si gaar u taabanaysaa waalidiinta taabanaysaa iyo sidoo kaleeto hay-addii dowliga ee u xil saarnayd markaas waqtigaas la joogo imtixaanaadka dabcan qaadaysay sidoo kaleeto waxaan aada u fiirin doonaa oo muhiim aan usoo qaadanay maqaalkan inaan kaga hadalno ma jiraan kiisas waaweyn oo dunida laga diiwaan geliyay qishka iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ee keentay imtixaanaadka dib in lagu laabto haa way jiraan aad iyo aad u fara badan yihiin way jirtaa dalal badan ee adduunyada ka dhaceen annaga iskaba dhaaf dalal naga waaweyn dhaqaale ahaan iyo sidoo kale horumar ahaan ayaa dhacday inay dabcan imtixaanaadkoodii gebi ahaanba la kansalo mas-uuliyaddii la qaatay dad shaqada laga racdeeyo waan eegi doonaa marka bal marka koowaad aan dariska hareerahana fiirino classical example waxaan usoo qaadan karnaa kenya sanadii 2016 waxaa ka dilaacday fadeexo aad iyo aad u weyn gebi ahaanba guddigii imtixaanaadka kenya waxay kansaleen wax allaale wixii imtixaanaad la galay oo weliba xitaa imtixaanka markii la galay oo dhammaaday oo natiijooyinka soo baxday 5,000 oo natiijo ayay guddigii imtixaanaadka kenya gebi ahaanba kansaleen ama meesha ay ka saareen la ogaaday daraasad la sameeyey aan baaritaan la sameeyey in ay gaartay su-aalihii in lagu kala iibsanayay 1,000 shilin oo markaas u dhigmatay xilligii dabcan 2006 ama 3 sano ka hor 1,000 shilin waxay u dhigmatay $10 meelahaas ayay u dhigmatay sida dabcan ee wargeysada kenyanka caanka ay soo daabaceen dabcan taasina waxay sababtay gebi ahaanba imtixaankii la galay fasal dugsiyeedkii ah 2016 in la kansalo oo mar labaad ardayda dib u galaan 5,000 oo imtixaan gebi ahaanba waa la kansalay waa marka classical example weyn oo kenya ka dhacay oo aan soo qaadanayno laakiin waxay yeelatay mas-uuliyad yeelatay accountability-na way yeelatay dadaa shaqada looga racdeeyay sidoo kaleeto dadaana dabcan maxkamad loo saaray sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa mas-uuliyadda iyo ciqaabta ka dhalatay waxay ahayd markii kenya anikaas ka dhacday guddigii guddoonka imtixaanaadka ee ahay national dabcan kenya education committee gabi ahaanba waa la faargareeyay shaqada laga racdeeyay shaqaalihiisii dhammaa la shaqeynaya waa la racdeeyay kadibna waxaa lasoo saaray maxkamada lasoo saaray waxaan fiirin doonaa sidoo kale dalalka carabta ee ma jirtaa qadiyad weyn oo sidaas kale inay ka dhacday maadaama mandiqada carabta annaga nagula tiri haa way ka dhacday dalka kuwait ayaa wuxuu noqonayaa classical example kaleeto 2003 ayaa waxaa dhacday fadeexad waxbarasho qish imtixaanaad oo kuwid aad ugu baahay taasina waxay sababtay wasiirkii waxbarashada sare iyo tacliinta ee dalka xilligaas joogay 2013 Nayaf Al-Ashraf ninka lagu magacaabo shaqadiisii uu ku waayay weliba wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada intii u dhexeysay 2012 ilaa iyo dabcan 2013 dabeeqeeda 14 ayuu soo gaaray shaqadiisii ayuuna ku waayay markii ay dhacday fadeexadii ugu weyneed ee qashkay imtixaanaadka ee gudaha kuwait ka dhacay sidoo kaleeto waxaa markaas xilka laga qaaday xogayihiisii dabcan waxbarashada ee ahaa Yusra Al-Cumar ayaa shaqada laga racdeeyey sidoo kaleeto waxaan iraadeey waxaa laga racdeeyey waa agaasimihii waxbarashada ee dowladda dabcan kuwait ayaa shaqada laga racdeeyey Yusra Al-Cumar sidoo kale waxaa shaqada laga racdeeyey
ayihii dabcan wasaaradda waxbarashada sare ee tacliinta ee kuwe ninka lagu magacaabo maxamed al kanadari waxyaabahan waxaan soo qaadanayna waxay tahay adduunyada wixii ka dhacay in la ogaado dhanka kale waxaa jira kiisas waaweyn oo aada loo diiwaangeliyey oo ay ka dhaceen dalalka hindiya kuuba iyo meelo kale adduunyada oo dabcan qaladaadkii dhacay laakiin waxay yeesheen mas-uuliyaddii ciqaab ayay yeesheen sawirka idin muuqda dabcan aad u jeediyeen waa dalka hindiya gaar ahaan gobolka bihaar imtixaanaad sanadkii hore lagu galay oo intuu dabcan ka baxay gacanta iska daayay ay dhacday waalidiintii ogaadeen imtixaankii la kala gadanayo qishkii waalidkii aan awoodin lacag inuu baxsado si uu wiilkiisa ugu galo imtixaanka wuxuu ku qasbanaa dabaqaas dhararka badanaa u jeedin inay koraan oo ay daaqada kala hadlaan ilmahooda ay dhahaan wiilkaygiyo saasiyel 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 marka inaad dabaq 8-7 wiilkaa dartiis u kortid imtixaan u qashad waxaa keentay lacag ma haystid waalidkii lacagta haystay wiilkooda way u gadeen si tartiiba imtixaanka u galaa warqadii haystaa kan aan haysanina waxaa la dhahay adiga imtixaanka gudaha ma soo geli karta lacag yar iska dhiib daaqadaas ka kor ee 7 kor wiilkaaga oo qish waxay noqotay marka mass brig noqoto wax aan waxba laga qaban karin qishkii ugu weynaa taariikhda lagu tilmaamay ee xilliyadan casriga la arkay gobolka bihaar oo ka dhacay dad badanna loo xirxiray imtixaanaadkii la kansalay dad badanna waa loo ciqaabay waa marka qadiyad kaleeto adduunyada ka dhacdo annaga aanba noqonayn in qarso aan fiirina marka waxyaabaha kale ee jira waxaa loo baahan yahay inay jiraan guddi baaritaan samayn karo imtixaanaadka marka uu socdo iyo inta uusan bilaaban ka hor si looga hortago qaladaadka qishka baahi kara ee dhici karo dabcan caqabadaha ugu waaweyn ee sababi karo inuu guddigaas shaqeynayo waxaa ka mid a kow waxaa la dhaho diyaargarow la-aan waxaa loo baahan yahay guddiga imtixaanaadka dowliga ama qaranka qaabilsan marka koowaad inuu sameeyo diyaargarow hore waa inuu bilaabaa ka hor inta aysan imtixaanaadka la gaarin dhowr bilood ka hor inay iskuullada kormeer ku sameeyaan in ardayda la siiyo wacyigelin waalidiintii in loo waco loogala hadlo dabcan imtixaanaadka la geli doono imtixaanka macalinka ilaalinaya mas-uul inuu yahay waxyaabahaas dhanna waxaa looga baahanya in loo galo marka dabcan preparation in la galo dhibaatada ugu weyn marka jirta waxay tahay lack of adequate preparation ma jirto marka diyaargarow hore oo loo galaayo ama dabcan ka hortag ma jirto midda labaad ee culeysada ugu waaweyn dalalka soo koraya heesta annagana aan qayb karnaa waxay tahay dhaqanka qishkaaba caadi iska noqdaba culture of cheating waa wax iska caadi ah ardaygii maalinkii uu dugsiga hoose bilaabay ilaa dugsiga dhexe uu dhammeeno ilaa uu secondariga galo form 4 markuu dhammeeno in lala yaabo maaha sababto isna dugsiyad kasta uu kasoo gudbaayo ayaa waxay iska noqotay culture of cheatingka dhaqana iska noqotayba xitaa jaamacadaha ka jirta culture of cheatingka haddii aan sii ballaarino waana wax ugu weyn waxay kasoo bilaabatay aasaaska waxaa la rabaa iskuullada ay dhigtaan ardaydan imtixaanka centralizerka laga qaaday ka hor intaan la gaarin imtixaan dowli ah in maamulayaasha iyo macalimiinta iskuullada jooga mas-uuliyad qaataan culture of cheatingkani aad ula dagaalamaan waalidiintana ay la dagaalamaan taasina ma jirto waa sababta keenaysa marka in markii ay noqoto imtixaan guud ee qaran ha la qaado inay faraha ka baxdo waxaa keenaya dhaqankii dabcan cheatingka hore laga soo qabsaday qishkii waxa caadi nala noqonaya sidoo kaleeto waxaa ugu daranaya jirtaa waxay tahay aragtida imtixaanaadku aada u liidato iyo waajibaadka ay qaataan guddiga imtixaanaadka ayadana waa culays kale leedahay waxaa arkaysaa ama adduunyada ka jira qof ah mas-uul guddiga imtixaanaadka oo aanan mas-uuliyad iska saaraynin sidoo kale aanan dabagelinin meelaha iskuullada imtixaanaadka la geeyay oo aanan accountability u samaynin oo aan dadka la xisaabtamayn waa culays kale oo sababi karo fashil weyn inuu dhaco waxyaabaha kaleeta ee sababi kara inay dabcan imtixaanaadka qish weyn ka dhaco fashil taariikhin u dhaco waxaa kamid ah imkaaniyaadka la haysta aada u yar tani waa dabcan arrin loogu garaabi kara dalalka soo koraya waxaa laga yaabaa limited facility ama limited access inuu aada u yar yahay tusaale ahaan oo kaleeto markii uu dabcan imtixaan centralized yahay oo muqdisho kale ka dhacayo imtixaan lamidna gaalkacay uu ka dhacayo waxaa la rabaa facilityga inuu aada u fudud yahay haddii ay noqon lahayd iska warqabka guddiga imtixaanaadka haddii ahaan lahayd safarada adeegyaday u baahan yihiin waxyaaba wax ku kontaroolayaan haddii u baahan yihiin security meesha ilaaliyo facilitygaas marka haddii uusan sida saxda u dhammaystirnayn qish weynaa dhacaya maxaa muqdisho ilaa gaalgacay aada u weynta iska badaaya muqdisho gobolka banaadir gudihiisa maybe waxaa laga yaabaa degmada kaaraan iskuullada ku yaala imtixaan lagu galaayo iyo degmada hodan imtixaan lagu galaayo in dabcan isku facility aysan noqon markii laga fiiriso meesha dadka ilaalinayo dadka mas-uuliyadda saaraayo imkaaniyaadka loo baahan yahay goobaha imtixaanka lagu galaayo kuraastii qaabkay qishka loo ilaalin karaa waxaa laga yaabaa keliya standard inaysan ahayn marka waxaa fiican oo talooyinka aan soo jeedinayo personal ka mid a in facilityga uu dhammaystiran yahay si isku midana dabcan mas-uuliyadda loo wada qaato waa mid ka mid a marka waxyaabaha sababa fashilka ugu weyn keeni kara in imtixaanaadkii dabcan ay fashilmaan gebi ahaanba waa culayska ugu daran ee adduunyada ka jiro waxaa markaan eegi doonaa nuqdo muhiima oo u baahan tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si dabcan haddii fashil uu dhacay dhibaato ay dhacday wax looga barto waxaa loo baahan yahay marka in la qaado tallaabooyin ayaa loo baahan yahay kow marka tallaabooyinka loo baahan yahay maxaa ka mid a ka hor
waxaan dhacay hadda imtixaankan dawliga ma aha midkii ugu horeeyay ee Soomaaliya laga galo adduunyadan sanadkan imtixaan dawliga kama bilaabo waligeed la gali jiray waa in la sameeyo survey waxa la dhahayo tusaale ahaan waxay ahayd dadka qaabilsan imtixaanaadka sanadkan qaadayaan inay sameeyaan survey oo ahay 2018 2017 2016 2015 2014 imtixaanaadkii ardayda ee galan maxaa laga bartay maxaa caqabada oo dhacay maxaa ceeb ka dhacay dhanka wasaaradda maxaa ceeb ka dhacay dhanka ardayda maxaa ceeb ka dhacay gudiga imtixaanaadkii maxaa ceeb ka dhacay iskuuladii waxaas oo dhan in laga sameeyo waxa ay survey la sameeyo oo cashar laga barto lessons learned sidoo kale waalidiinta inay qayb ka ahaadaan ee doorkaas macallimiinta inay qayb ka ahaadaan waxa loo baahan yahay markii in la helo gudi dhameystiran oo ay ku jiraan waalidiintii macallimiin ee waalidiintii ardayda imtixaanaadka galay gudi in laga soo xulo macallimiin in la soo qaato gudiga ay ku jiraan waxa kale loo baahan yahay arday in la heli karo ardaydan kuwa hadda imtixaanka galay ma kuwa hore u galeen oo experience u leh wixii meesha ka dhacay waa marka kow talaabada kooda loo baahan yahay haddii intaas la sameyn lahaa oo survey la sameyn lahaa dhameystiran waxaa laga gaashaaman lahaa wixii maanta dhacay oo sababay imtixaankii saddexda maalmood la galay gabi ahaanba la kansalo sidoo kale la dhahay 27 bisha la isku soo laabanayo imtixaan cusub la galaa haddii marka la sameyn lahaa talaabadan ma aysan dhici lahayn sidoo kale waxaa muhiim ah oo laga rabaa doorka la qaadanayo administrationada ama maamulayaasha iskuulada in la isugu waco sidoo kale in la isugu waco daladaha ay hoostagaan wasaaradda ay isugu wacdo walaaca ugu weyn laga hadlo ee tahay noqoto jiitinka qishka warqishka sideen ka yelnaa wuu nagu soo la laabtay dhibaato badanaa dhacday laakiin hadda waxay noqotay markii la isugu waco dadka administrationka ee maamulayaasha iyo daladaha iyo wasaaradda markay isku imaadaan waxaa laga hadlaa waxay tahay oo keliya fulinta imtixaanaadka laga hadlaa war imtixaanka aan fulino intaas maalmood uu qaadanaya imtixaanka waa soo diyaariya kadib yaa saxaayo mas-uuliyadda waxay noqotay keliya in farsamada loo weeciyo oo aanan laga hadlin ba human resourcesiga jiilka ardayda noo soo baxayaan sideen ka yelnaa imtixaankooda muxuu noqon karaa mid xalaal ama ka dhignaa mas-uuliyad aan iska saarno ardayda aan ilaalino si ay nagu soo baxaan future productive wanaagsan oo mustaqbalka wax noo tari karaan taasi marka lagama hadlo ayadan waa muhiim oo dabcan waxay u baahan tahay haddii laisugu imaanayo shir yaan laga hadlin imkaaniyaadka yaan laga hadlin warqadaha imtixaanaadka yaan laga hadlin amniga yaa sugaay iskuulkee lagu galaa yaan laga hadlin ee hal laga hadlo ardayda imtixaanka galaysa tayeyntay u baahan yihiin iyo in aada loogu dadaalo waxyaabaha kaleeto ee muhiimka in tallaabada la qaaday saddexaad waxay noqonaysaa waa in ay jirtaa banishment sidoo kalena waa inay jirtaa mas-uuliyad ciqaab iyo mas-uuliyad waa in la helaa haddii dabcan uu dhahay wasiirkii dhahay gebi ahaanba imtixaanka waa kansalnay waalidiintii gateen farahu ka baxay ardaydii online isku dhaafsanayaan who is responsible yaa mas-uulka ah wasaaradda ayaa mas-uulka ah waxaa kaloo mas-uulka ah maamulayaasha iskuulka waxaa kaloo mas-uulka ah hay-adaha ka ah waxaa mas-uulka ah macalimiinta waa inay jirtaa responsibility waa inay jirtaa banishment ciqaab waa inay jirtaa mas-uuliyadda responsibility xitaa waxaa soo gelatay resignation inuu qofkii iscasilo haddii uusan waxba ka qaban karin uu dhaho aniga hawshan waxba kama qaban kari waa iska dhiibi mas-uuliyadda waa ayadana arrin ka jirta oo adduunyada dhan ba isla qabaan waxyaabaha kale ee tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado maxaa ka mid ah in la sameeyo statement ama soo jeedin qoraal dhameystiran oo statementi ah oo aad loogala dagaalamayo qishka hadda waxaa dhacday soomaaliya in arrintii faraha ka baxday oo dabcan wasiirkii dhahay waxba wax lagama qaban karo waa inaan dib isugu laabanaa dib isku abuulnaa qaladkii saxnaa waxay ahayd in la soo jeediyo strong statement oo ay ka kooban yihiin wasaaraddii sidoo kaleeto gudigii imtixaanaadkii ay ka kooban yihiin daladii oo ay ka kooban yihiin waalidiintii oo ay ku jiraan sidoo kaleeto macalimiintii iyo maamulayaasha iskuulka intii laisku imaado la dhaho war waa fashilmanay ardayaa annaga mas-uuliyad naga saaran aan strong statement sameyno qoraal adag aan soo saarno oo dabcan markaasna aan faafino si loo ogaado konseynka walaaca hal dhinac keliya inuusan ka soconin in wasaaradda mas-uuliyaddeeda iska leexinayso ee waalidiinta ku tuureyso waalidiinta iska leexinaan wasaaradda ku tuureyso macalimiinta iska leexinaan maamulayaasha ku tuurayaan maamulayaasha iska tuurayaan wasaaradda ku leexinayso meelahaas inaan lagu wareegan laakiin lasoo saaro strong statement laisku wada raaca qaladkii la gale kadibna la sameeyey monitoring ayay ahayd waan ka xumeeyay taasna ayadan uma jeedin sidoo kaleeto waxaa muhiim ah tallaabooyinka loo baahan in la sameeyo policy against cheating waa in la dejiyaa shuruuc ku aadan qishka iyo qofkii qaadanaya wasaaradda waxaa laga rabaa inay soo degsato policy and procedure la maraayo oo ay dhahdo policygan waa drafti dadka quseeya ha ka qayb qaataan waalidiinta ha loo waco sidoo kaleeto maamulayaasha iskuulka daladaha policy and procedurekaas ha lagu dul rafto drafti intuu yahay intaan la gaarin dabcan xilligii la gelin lahaa imtixaanaadka kadib ugu dambeyntii ha lasoo saaro wax dhammaystiran oo hanaan ee policy and procedure hadduu qalad dhaco qofkii ciqaabta qaban lahayd hanaankii la mari lahaa taasina lama hayo dabcan waa arrin aad iyo aad culayskeeda u leh waxa qodobka ugu muhiimsan oo ugu dambeeyaan ka hadleyna waxay tahay educate parents about why schools will not tolerate cheating. Hala baro waalidiinta
in iskuulada aysan u dul qaadan doonin waxa la dhaho qishka waalidka u baahan wax baris u baahan sanad dugsiyeedka ardayda dhameynaya imtixaanaadka waalidkood waa in la hadla waalidka macquul ma in isugu wac hal iskuul isugu wac intaas oo kun oo arday oo qalin jabinays loola ma hadli karo message waa in la diraa marka waa in through media lo mara waa media noocyo kala duwan radio waa in lo mara radio waa in television lo mara sidoo kale waa in internet ka online ka lo mara hadda laga cabanay online kan hadda leey qishka lagu qaatay maxaddid online kan awareness laga sameeyo oo waalidka lagu la hadlo oo waalidka la baro inaan marnaba loo dul qaadin in qish hadduu asay ka dhaxata maxkamad loo soo taago doona la qabsan doona intaas oo dhan waxaan u soo qaatay daawadayaal oo aan dabcan oga hadlaya qadiyada meesha ay taagan tahay iyo dadka wax barteen wax fahansan inay ka hadlaan sidoo kale tan waxaan rajaynayaa barnaamijkan aan soo jeediyay inuu noqon doono wacyigelin guud oo dabcan qofkii uu gaaro si share gareyn doono si dadka ehelku ay waxbarashada wax ka qaataan intaan aniga soo koobay waxaan rajaynayaa in la heli doono dad kale oo iga aqoon badan baaris kala sameyn karo oo wax ku sii dari karo kadibna aan rajaynayaa mustaqbalka inay noqoto wax lagu farxo oo aan dabcan tilaabada aan bilaabo la wada qaato wacyigelintan ilaa ay heer sare ay gaarto waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.